بسم الله الرحمن الرحيم وحي نو سعودي أردي عشرين تهران هاوي نو سعودي إحصاب تأي نو سعودي تنم تريق سيقوان سعودة من كارو خلاص تبي محان لها إن وحوي نو رسيني كوركا إن حيسدن حيسيتي كوريسي وحي نسوق عادنا إنتقريشن كا سيدا لوصو سارا كونستنسي دم فاكشن كما كا إنتقريشن كا فاكشن كما كا ديرف كلا سارا لأن السيو إنتقريشن كا ديب لو سارا إي سيدي الله صباحنا فاكشن كي inaga isku celinayna marka integration ka saarno halkiisii hore ku yimaaday marka differentiation ka saarnaa halkiisii hore uu ku yimaaday marka waxaan leeyahay weydii find equation of the curve for the following gradient functions gradient function kan baa leeyahay kun drift ka dhamaanta loo saaray marka waxa la doonayaa constant c inta soo saartaan halkii hore uu ku wada celisay oo ka sii select set raisa bal isku maxaa la waqas la isku qayb weyn bay ka yihiin waxa maxaa la leeyahay in casharada hal la socdo een bariin kana waxaan hore ugu soconayna integration kibin hore ugu soconayna meeli application kibin kibin ku jirna integration kinematics haysada in hore waxa soo qaadanay differentiation kinematics been soo qaadan een imika integration kinematics been soo yeen maxaan dhahay in ub aynu qaadanayna labadooda isku xirin waxaan dhahnaa dad saahan hadaa soo qaadataan casharkeenii hore waxaanu niri een hadii displacement kan ka soo dhaqaaqna haddii displacement ka drift ka la saaro velocity ga noo soo baxay wax xisaabta horena haddii velocity ga drift ka la sii saarana acceleration ka noo soo baxay haddaba maanta maxaynu u baahanahay inagoo acceleration ki joogna inaan helno velocity ama inagoo acceleration ki joogna inaan displacement ki helayn maanta u baahanahay maxaynu sameynaa marka dib umbayn u noqonayno balka ay wareedeen waxaan ka soo dhaqanaa acceleration ki haddii acceleration ka integration ka la saaro velocity uu ku noqonay Soomaalida hadii velocity ga integration kala sii saarana displacement ka weyn marka maanta waxaan ku barayna labadooda inay isku referees yihiin kolba kayn u baahanahay ayn maxaan lahaa ku shaqeynano een su'aalaha hadda ardayda marka la weydiinay waa isku qoraan waxa laga yaabaa in ardayda maxaan lahaa wixii islaadama differentiation ama integration simple wax baad ka fahmaysaa bal salaam ha soo qaada acceleration baa lagu sii velocity baa laga doonay maxaad marka ka fikiraysaa acceleration bal guudi velocity ma laga doonay de weyn dib noqota marka weyn acceleration ki integration ka saartayo dib velocity baad noqota waqado marka qad qodna displacement bal guusi velocity ma laga doonay de waa sax taas marka velocity ma vista bas displacement guudi dib qasar marka saas ku kala gardo tan hadii aad aan labadoo maxaa la hadal ka kala duwan yiin en labadan qaadina waa muhiim oo anfacaya insha Allah waxaan oranayna velocity waxa lagu helaa integral of a with respect to t acceleration ko integration kala saar displacement kuna muxuu nool yahay displacement kuna muxuu nool yahay waa velocity go integration ka la saar wala wada qodobba mihi hadaba example keenay li xilatana waxa la leeyahay the acceleration a meter per second square of a particle moving in a straight line at time t second is given by a equal t plus 1 hal in si waxa la leeyahay function ki acceleration ka maxaa ma qalan tabana function ki displacement ka iyo function ki velocity ka labada weyn tabana marka waxaan ku fahmaynaa in integration ma isku jiro acceleration dib loo celinayo ka fahmaynaa marka and five baad wariina wadi suashina kuwa velocity v b dan waxa la weydiiyay displacement given that s was 0 v na waa a marka time ku leeyahay 0 labada su'aal ay wada socdaano s marka la eegtay 0 velocity na waa a time kuna waa 0 saddexdan point a leena siiyey saddexdan waxaan kula soo baxaynaa siiyey kula soo baxaynaa oo dee waxaan doonaynaa velocity dhamaystiran maca siidan soo saarno iyo displacement dhamaystiran maca siidan soo saarno way wada socdaan marka hadaba kan kowaad maxay la weydiin velocity la weydiin soo shana kowaad soo qaad waxaan oranayaa maxaan haysanaa haddii acceleration ku leeyahay t plus 1 dee muxuu noqonayaa marka velocity na marka then v is equal to integral of a with respect to t marka acceleration aan hayno muxuu inoo leekanaya marka maxaan dhahdayeen velocity the integration ku beenu saaran acceleration ki hadaba inoo soo qaada maxaa u haysana a la waxaanu haysana maxay t plus 1 with respect to t taas spin insha Allah maxaan leeyahay integration ka u saar t da jibaarkay waa 1 inoo geeyo 1 ka marka t da jibaarkay waa 1 kunku inoo geeyo maxayna ma ku haysana v is equal to t
t square divided by 2 marka t day marka 1 ka integration kala saaro 1 ka marka integration kala saaro de 1 kaas wuxuu noo soo baxay t b noo soo baxay marka 1 ka wuxuu noqday t b noo noqday balas c hadii 1 integration kala saaro baa inuu x ku noqonayaa hadii minus integration kala saaro x minus x ku noqonayaa daima kana waa la midoon hadii ma garanaysa 1 integration kala saaro independent variable kan t noo yahay one marka integration kala saaro t b noo noqonayaa halka la yaabin maxay naga maqan ka velocity c day naga maqan find c hadaba find c laakiin maxay u baahanahay waxaan u baahanahay v iyo t v iyo t na waa la nasiiyo halka waa tan inuu si v waa a waa la nasiiyay t na waa 0 waa la nasiiyay deedna maxaa la hadaa v waa a t na waa maxay 0 halka hada ay taalo v a nordic halkaan maxaan dhignaa every nordic halkaan maxaan dhignaa every nordic balas c intrad is 0 bay noqon sagib ahaan ka gud c marka waxay noo lagtahay 8 bay noqon imika hadaba velocity ga inoo dhameystiran waxay noo leeyahay waa t square divided by 2 plus t plus 8 dhameystiran velocity function ki velocity ga dhameystiran ayna helay baadada su'aashay in labaad la leeyahay dib noogu celiyay waxa la leeyahay marka waxa la leeyahay displacement waxa la leeyahay masaafada given that s I like time high 0 في الايد لاك تايم تي ناي فاكت يعني واحنا نقول ان فانكشن فور ديسبليسمنت معني غرب فانكشن فور ديسبليسمنت يعني توري بي ده نو سو قاد مره واحنا نقولنا اف في اي لاك تايم تي سكوير ديفايد باي 2 بلس تي بلس اي ذن اه دي في دي انت اي نو لاك هات اس ما حي نو لاك ده اس وحي نو لاك انتجرال اوف في انتجرال اوف في وذ ريسبكت تو تي s waxay noo lagtay integral of v with respect to t ay noo lagtay and maxaan ku bedelanaa hadaba v di v di qiimahaasan ku bedelanaa waxaan oranayaa waa t square divided by 2 plus t plus 8 with respect to t with respect to t ay noo haysanaa halka marka waxaan oranayaa s tu waxay lagtay maayna integration toos bilaabanayna marka t da chibarkaga midu geeyo wareeyo t power 3 bay noqonaysaa divided by 2 weeyaa loo sii qaybiyo 3 yaani t cubic divided by 2 ayaa 3 loo sii qaybiyo oo markii chibarkii midu geeynay de 3 bay u sii qaybinaa marka chibarkii midu geeyo qaybinaa balas halka maxaa la t da chibarkaga waa 1 deedna waa t square divided by 2 eerku maxay noo qaadanaya t balas c balas c inta wada hisaaban jacla hadaba waxa maxaa meesha yeelay tan iyo tiro kale duwan yihiin marka hore main division gaasan ku xisaabtamin imika laakiin kan main division noo imi marka su'aashaas ardaydu inta badan way ku yara afal qala hadduma baan yar iftiimino xoolayaa s tu waxa la ektiroonay haye t cubic divided by 2 inta noo isku qaybsan tahay maxaa loo sii wada qaybiyay 3 ba loo sii wada qaybiyay marka waxaan dhacaya 3 ga hooseeyo waraba u qarsoon waan ku ku dhacay t ga 3 waan ku ku dhacay 2 saaka u fahmay marka plus t square divided by 2 plus 8t plus c this equal to maxaa la marka 3 ga halkan hoose ay ku dhacay meesha waxa naga soo baxaya t cubic divided by 2 times 1 over 3 ilaan 3 halkan hoose waan u qorsoon waan kan sare ka dhigana kan u sii nama plus t square divided by 2 plus 8t plus c imika displacement keenay oo dhameystiran bayno haysanay t cubic dha divided by the 2 times 3 intaas ay noo indhi kiriftay leen 6 imika plus t square divided by 2 plus 8t plus c iyana waxaan u baahanahay inaan c dan la soo baxno c dan sa in waa soo baxno maxaynu u baahanahay ayaan oranayna waxaan u baahanahay t iyo s t iyo s na waa la siiyay s na maxaa la siiyay c na waa la siiyay t na maxaa la siiyay c na waa la siiyay labadiiba waa 0 markaan xoraynaa vin c s ma ka leegtay 0 t na leegtay 0 c na 0 ma soo baxdo tan shaqo laakiin waa fashin xaal halkaan xoraynaa marka 0 halkaan 0 ku bedelo
هل كان واحد كبدر سن زيرو سكوير هل كان واحد هذا زيرو هل كان واحد هذا سي مك انت الجميع هم هو زيرو سي إيكوال زيرو مردي سي زيرو نقطتين فاكشن كين ممكن والله كان يا ها سي قدام بين سام بين كتجنا مك وريان ان اس مكان حي نالك تاني اس وحي نالك تاني وتي كيوبيك ريفار باي 3 عند فرق بالسي سبنج لا باس تي سكوير ريفار باي 2 بلس 8 تي بلس سي باي سي ده ممكن سيرو كبدرن سيرو وحمسو كبدرن فاكشن كدي سبيس منكم مره واكاس فاكشن كدي سبيس منكم واكاس وهي بين حسوسين هي واحد كبدا ممكن ريفريشن كدغنني وهي نو سو برناي حدين لين نيرا ماكسيمم ديسبيسمنت فايروس تو زيرو اي مكان والله مثل ممكن انتجريش كدغنا وحن سو برناي حدين ماكسيمم دين فايروس تو لين نيرا اكسلريشن كا زيرو كان والله مثل ات ستارت بوين اما ات مخان دا marka la yiraahdo walaxdu waa initial marka la yiraahdo time ka zero kan walaa midu marka qodobadii hore ayay waxa hore ku soo dhiganayna waa kala mid xagga shaqada uu ku duwan yahay halkii function ka differentiation laga saaray integration laga saaray c ina walaa soo saaray inta soo ku duwan yahay en 10 ka maxaan lahaday meelad u baahantiin boosta saar ku ceeshada en waxa la rajaynayaa insha Allah taala ina si fiican uga faa'iideysan baa la rajaynayaa asaga dadon soo isticmaasho youtube maxamed maad ku qor en marka maxamed maad isku qorto chatka magaciisa raaci chatka dhameystiran ka ku soo baxay en marka aad ka soo ashar oo tahana ka kasa subscribe si casharada cusub ee kulba upgrade key ku soo gala en wixii kamana ma isoo raaci insha Allah hoos ay u soo qoro wa maxamed calaadayn leh fi amanillah.